أمي العاصمة إن أنت واحد راعينا يا اللي يرد قبل كا يو تدوينها كسوت شيء لقبل كداد مريض إن أنا مرت ما بين لدين شيء إن أول إن كدا دين وطن سمين إن يكان سمين إن مسؤولين تقبل كسوت شيء ده أيا حق لدن كسي ما دحويني إن قبل كنا دسي سواء وحنا قضي بالمرك وحلق دورش سلوي كامبين كلو كلا لا تقوى كبر نجح لصالحه بشرت كي ميزانية دي مالين تدوي تلا أنسحي كم جرتو taasina waxa ku tusaysa wadadan inaan daacadba laga ahayn qaar kamid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Daadmareedho oo habeenimadii xalay ahaa warfidiyanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen inay bilaabatay wadada isku xidha gobolada Maroodijeex Daadmareed iyo sidoo kale gobolka Togdheer oo madaxweyne Biixi uu dhawaan sheegay inay bilaabatay wadadaasi geesta kale dhalinyaradani oo hadalkooda sii wata waxay eedo xoogin u jeediyay masuuliyiinta matala gobolka Daadmareed waa kamid ka yihiin wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale masuuliyiinta kale ee deegaankaasi ka soo jeeda waxana ay ku eedeeyeen masuuliyiintaasi ay hagradaan wax qabashada dadka iyo deegaanada ay ka soo jeedaan isla markaana ay ku matalaan xukuumadda madaxweyne Biixi waxa fajac lagu noqotay hadaan hore dhalinyarada gobolka Daadmareed hadalka madaxweynaha ka soo baxay kala gobolka gobol walba cid baa matasha anaga waxna matala wasiirro kala waxaan jeclahay golaha wasiirada aniga gobolka Daadmareed matala inay qodobada ugu gudbiyeen madaxweynaha arinta midna madaxweyne waxaan ku leeyahay wax alaali iyo wax gobolka oo wada oo laga bilaabay oo ka socda ma jiro saan saar maca waxaan jirin in bilaha dambe in wax ka socon kara aan jirin waayo gobolka in shan xukuumadooda imka jiray oo waliba labada kulmiye u dambeeyeen siilanyi adigu waa dhagax dhigteen ila tiigal marka laga soo bilaabo in gobolkuna dadsiisa waa wuxuu noqday meel markuu xilliga doorashada soo dhawiyay kampeenka lagu galo oo la tago kabar dhagax la soo dhigo ama carratu la dhigo midna madaxweyne in waxaan leeyahay arintaa aad ay ku soo gaarteen wax ka jira ma jiro gobolka gobol weyn weeye wuxuu xukumaa ila 80 tuulo iyo 4 degmo duruqsi tusalaxlay wax alaali iyo wax hada riiga u leey ma jiro ciidan gobolka nagu matasha Saciid Soomaali dhawayto qodobadii soo dhigaysanayay barnaamij TV wareysanayay wuxuu wadada oo dweyne waxa dhisay buu Taiwan arinkii hadaan ahay gobolada dhalinyarada gobolka Daadmareed markii aan dib u baadhay in waxaan ogaanay in aan waxay Taiwan dhisaa ayni jirin waayo gobolka mar hore aan dhageystayna waxa la yiri waxa dhisay Ingiriis marka gobolka wuxuu noqday marka la yiraahdo gobolka la soo qaado in dawlad lagu magacaabo amba la yiraahdo hay'ad baadhisa gobolka waxa ku cadeynaysa in gobolka cidna soo jeedin aanay miisaaniyadii maalinta dhawayte la ansixiyay wax alaali iyo wax bajada oo meesha ugu jirta ma jirto marka madaxweynuhu waxa uu diinayaa meeshaan miisaaniyadu baa ugu jirin gobolka Daadmareed sidee buu wadada ku dhamaanaysa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa wadada gobolka Daadmareed wada dhamaanaysa anagu kuma hayno madaxweyne madaxweyne anagu wada dhamaanaysa kuma hayno mala madaxweyne waxaad isku qaldaysaa wadada gobolka Daadmareed iyo wadada Barberi corridor ee Barbara ay isku qaldaysaa walaal malaynay madaxweyne mas'uuliyiinta gobolka soo jeeda ayaa xuq qaldan ku siiyay madaxweyne dad badan ay ka warqabaan madaxweynuhu sheegay inay wadadaas dhamaato tahay oo afkiis ka sheegay oo qabsanaadii ku daray wadaxaynu waxaan kala garan lahaa inuu isku qalday wadada Barbara corridor ee imka socota iyo inuu isku qalday wadada Daadmareed tan ku sii daray waxa weeyaan waxa jirta qalab ay dadka hore u iibiyeen oo haa gaadiid oo lagu talagalay in wadada lagu sameeyo oo maayirka hore wareejiyay qalabkaasi meel uu ku dambeeyay iyo meel lagu isticmaalayo iyo meel la marnay tool maarag san meelaha qaar ka maqlay waxa lay sheegay in loo isticmaalay wadada ciiri gaabo ee meelaha qaarna ay dad breakfast iska wataan oo ay ku shaqeystaan ajta mas'uuliyiin gobol ka soo jeeda oo dawladda ku jirta mas'uuliyiintaasi saa bahalkii Saciid Soomaali wasiir Saciid Soomaali iyo Mukhtar oo kale iyo Shukri oo kale oo dad matala gobolka dadka ka soo jeeda dadkaasi wasiirada waxaan leenahay mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeeda dadkiina waxa kala cadeysan ama madaxweynaha waxa cadeysan in dadkiina matalaysan iyo inuu teenoode dadkiina leedahay anaga matala madaxweynaad war khaldan dawli weeysan madaxweyne marka waxaan halkan u soo fariisaynaa caawa ama social media ama TV ku soo marayna waxa weeyaan balinay nimanka dawladda ku jira ee nimatala inay xuquuqdan ku siiyeen
يين الدي واحد أدقو بريديتها إن أنت واحد راعينا يا اللي يرد قبل كه يود دوينا هكسو تشي لقبل كداد مريض إن أنا مرت دم بين لدي شيءين أول إن كده دين وطن سمعين نا يكان سمعين نا واحد أنت راعينا يا وده إم بدن با لدرجة حلي جاي ولقو ولا ليناي أو نرالها إما خي بلاب ميسا يوسي ديار جروب أو أنت أنا كنا عن رجعون قبل رجعت دمبي أو إما كهدي لبلاب وعيو أنا كه قبلنا إني حكومة وده ده لسه مشيرت ورطة أولاد دمبي يا كامبين دمبي أولو جيل دونا أنا مشيرت هدي أنا إما كسي توصل الله بلابين لقى حد يجي دنو نداشري لقى حد يجي نقد داي ولقى حني إلا هو لا هسي يوني لقى حني نقد داي وده ده ستوصل بلابا كامبين دمبي أولو جيل يعني مجرى وددها مدحوينه وحنقرن وعي وددها قبل كداد مريد إنه يقانو ودد أن ثناهين قبل كمرته وودد خلاه وأنا قرن إن أنا جميلة يكون تعلو يميل إداد مريد كسوقشو وحشرتة وأنت عير على مسؤولين قبل ككسو كده مسؤولين تاسي رونهانتي أنا جم أركو مثلاً دبا أو أي ماشة نقوم مثلاً هذه أي نقوم مثلاً ماشة وده ده أنا لبا بلاهم بنا لما يروحين ويردماته بتشت كي ميزانية دي مالين تدي ويتلا أنسحية كم يجرتوا ثالثنا واحد كتوس سو وده ده إنان ده عدبا لقاهين إن كلية من المدحينو كلية لا تانية تيهاربا إن واحد نقوم ودهنون وين ما ولينو ما ولدنا لوسى شير ماي، إن لقب حدانا، أيان ورتشينا نا، إن قبل كذا مرد، وحنوكسون هاي مانتا، أنا واحد على يرتك سو شيدا قبل، إيه قبل كاسونا نلهاين، إندا وحيوس صدا، إن مانتا نما هي، دودو قبل كاسو شيربا. waa maanta gobolkaas gobolada uu dheeri yahay maaragno waxa uu kaga hooseeyay mooyane wasiirada matala ee ka soo jeeda gobolkana aan tooma aragno maanta wasiirro gobol u hadlaye waxaan u aragnaa wasiirro la abuuriyay ee mala halka ay ugu dhodana dadaladooda aan waxay madaxweyne gobolka ay kaaga keenan inaan waxba ka jira maflaya aan halkana تبدل دي بعض غنوق النطا، عندي وركا كسوق عرسيسي، يبر تكيمي، لكن واحد نكوشة جنابنا حبيني، أنا نبرتها، ودانا أنا لقى السن، ودانا أنا كبر جباهين. إبراهيم شاكر سي بي تي في هرجيسة.